وزاردة وحبرشادة يقرق جبلد سومالان وآهتي آنو هشيسك كولاقا اللي حدان نحي مامك دقمدا دقمدا وحبرشادة أساسي كان لغو رجي لابا قدبا قندقواه يوضو ماجكرينيسا أما دبقيسا كلها ديان كي دقمدا بالبريسيا سدي قاعتين وآه انتي رضا عرضيدو هاي بغطو سنة دوالبا يين تايدا قونتا iyaduna ay badato oo arday tayo leh soo baxaan tiro badan iyo tayo badan inaan helo maanta tan ay ka turjumaysaa sanadkii hore tiro badan baa inoo soo kordhay oo aday 10 kun ahaayeen 1000 dheeraad baa soo kordhay kana waxa la doonayaa 2000 iyo dheeraad inay soo kordhaan insha Allah wa rajaynayna Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxa ka baraynaa inuu ugu simo qodobka labaad aan فرين تاريخ قدبين نواح ويهي سيدا مامل كيغو هريودان والشاقين كوهد عالعليين يدو قد دوالدين تي دقمدو قد دوالدين تي وحبرشادة دقمدو بربرا السلمان عبدالله عدد قدومي او يهي اي ابي اي مالين وغشق ايان سيدي المكستا او غاري دا دا وحبرشادة او غاري لها سكول كيس او غاري لها اينا يقولها ديان كدول قادان عقبالاها كوه هاران waxaan doonayaa fariinteedu waxay tahay iyadoo ay dawladda hoose wixii awoodeeda ah aan waxba kala hadheen muwaadinka deegaan berbera ee islaamnimadu ay farayso ee labada guriye jaarka ah ee isku xiga gurina inta loo labiso ilmaha shandada dhabarka loo geliyo gaarigiisa uu ku qaado waalidku dibadda iskuulka uu ku geeyo ama uu bas u kareeyo ee iskuul baray fadha ka bixiyo in ilaahay subxaana watacaala uu u noqdo ilaahay subxaana watacaala isagana wax siiyey qofka la jaarkaana waqtiga dawladdu uu faah qadarka ilaahay ku ah inuu hoos u eego oo taata islaamnimada ah ilaahay subxaana watacaala markaa inagu wuxuu yidhi markaas u naxariistaa maana idin naxariisanaya haddaad awooday uu intaas oo dhan jeebkaaga ilaahay koriyey oo uu dhaqaale ku siiyey oo waqti fiican ku siiyey waa farxadda ilmahaaga iyo gurigaagu macna ma samaynayso haddaan jaarkaaga waanu kula farxin jaarkaaga hoos u eeg walaal baan ku leeyahay muwaadinka la hadlaya oo adigu qaado fadliga iyo ajarka qaado oo guriga kugu xigeeya jaarkaaga iyo agtaada inta ku xeeran adigu sida hadda ama ilmaha ka qaado ama laba ka qaad sanad walba waxaanu research ku sameynaa oo aan albaab u garacnaa guri kasta barbara ku yaala ardayda tirada ardayda ka hadhay ee waalidku awoodi kar waayey ayaa markuu quudintiisa ka adkaaday inuu balcad iyo buugaag siiyo iskuulka ay tagaan marka fiiga laga tago aduuna wax walba wada awood ilmahaaga marka walaal jaarkaaga dhinaciisa eeg adiga adaa kaaga fadli badan adiga ayaa ilaahay subxaana watacaala kuu qabanaya jaarkaaga marka iyadoo degmadu iyo gudida waalidiinta ee heer degmada waxbarashada ka shaqeeyaaba ay ku filan yihiin haddana adiga waan kugu adkeynaynaa inaanay farxaddaadu macna sameynayn haddii jaarkaagu aan faraxsanayn ilmahaagu cid ula ciyaaraya cidda isku waqtiga yihiin cidda dadka iska yaqaanaan cidda ehelka yihiin waa cidda isxigaan cidda qabiilka rasmiga yihiin waa ciddu jaarka leeyahay marka waxaan u leeyahay muwaadin fadlan ogow jaarkaaga ilmaha tigi waaye iskuulka tigi waaye waxaan ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaan imika xasanantaasoo iskuulo kejiyey ay noo ah oo ilmihii lagu barbaarinayo shijir wixii ka hooseeyey waxbarasho lagu barbaarinayo oo lagu soo kicinayo oo aan lalahayn uu kaa buuxsanay oo aan lalahayn shuruud lacag baa kaaga hadhan oo aan wax alaali wax laga rabaa aan jirta ilmahaaguna wax ku barta mooye marka waalidka waxaan ka codsanaynaa inuu ilmihiisa yar keeno iskuulka sida wax loogu baro inaanu ka warwarin waa ka baqanin buugtiisa inaanu ka warwarin fiil la weydiiyo inaanu ka warwarin maxaan ku adres oo xidho oo intaba wixii laga kaalin karo laga kaalin doono ama muslimiintu kaalin doonaan ama dawladda hoose ay kaalin doonto aad iyo aad baan mahadsantahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh